nomor 1 goobtan aan taaganahay waa wadadii dheereed ee gelisay eelaboorka magaalada Muqdisho dhismahan iga dambeeyay waxa uu ku teedsanaa hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho sidaad u jeedaan qaraxa baaxadda uu lahaa iyo weerarkii tooska ahaa ee Alshabaab ay ku soo qaadeen halkan ayaa ka turjumaysa burburka xoogan ee ka muuqanaya goobtan warbaahinta ayaa hadda loo ogolaaday muddo dheer kadib markii ciidamada iyo laamaha amniga qaybahooda kala duwan halkan ay ku jireen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed general Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in uu jiro qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka warbixiyay warbixinta la xiriirta qaraxa iyo sidoo kale weerarkii tooska ahaa qasaaraha uu sababay waxaan rabaa inaan umada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa joogtaba la socodsiiyo in hawlgalkii ka socday hotel Hayaad la soo afjaray xalay saqdii dhexe muddadii hawlgalku socday hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween waxaan naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay weerarkaas ku raacnay uu dhacay intaa kadibna ciidamada amnigu waxay ku hawlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan iyaga oo dadka qofqof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday ilaahay inuu waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa geeyo xilliyada qaraxyadu ay dhacaan ayaa waxaa burbur xoogan uu soo gaaraa goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan iyo sidoo kale goobaha ku teedsan waxaana tusaale idinkugu filan midda hadda idiin muuqanaysa oo ah burburka iyo baaxadda uu la eg yahay ee uu geystay qaraxii weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday hotelka Hayaad xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv hotelka Hayaad muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha